wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay madal ku saabsan heshiiskii khayraadka batroolka iyo doorashooyinkii madaxda qaranka ee magaalada Baydhabo. Wariyahayaga Layla Cadceed Cusmaan ayaa inoo faahfaahinaysa. Dooda ka qayb galeen wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka batroolka, mas-uuliyiin ka socotay xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ay urada bulshada rayidka ay su'aalo ku weydiinayeen la xiriira qaybsiga qiraadka batroolka, hanaanka doorashooyinka, qodobadii ka soo baxay shirweynihii Baydhabo ee wasaaradda dastuurka ay soo qaban qaabisay dhammaan ka qayb galeen maamul galeyda dalka iyo urada bulshada rayidka. Agaasimaha guud wasaaradda dastuurka Maxamed Abuukar Subeer ayaa su'aalo hordhac ah iyo waliba sharaxay muhiimadda doodu ay lahayd intaba. Heshiis muxuu ahay laga wada galayaa gaar ahaan arrimaha qaybsiga khayraadka haddii ahaan lahaayeen, arrimaha doorashooyinka, arrimaha garsoorka, maqaamka caasimada Muqdisho oo howlaha loo baahan yahay in go-aan siyaasadeed laga gaaro ama heshiis laga gaaro ay ku jirto, iyo arrimaha muxuu ahaa maaliyadda fiscal issues waxay afka qalad ku yiraahdaan. Marka maadaama heshiisyadaas ay yihiin heshiis madaxda qaranka Soomaaliyeed ay heshiis ku gaaraan ama ay go-aan ka gaaraan, waxaa mar walba ahay laga maarmaana waxa uu ka kooban yahay ama ku saabsan yahay. Qaar ka mid ah bulshada rayidka ah ayaa su'aalaha weydiiyeen wasiirka dastuurka iyo wasiirka batroolka. Wasiirka batroolka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Cabdi Maxamed ayaa sidoo kale ka jawaabay su'aalo dhowr ah iyo waliba madasha ahmiyadda ay leedahay iyo qodobada hanaanka ee la doonayo in lagu caddeeyo dastuurka. Wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Xoosh Jibriil ayaa sidoo kale dul istaagay qodobada qaybsiga qiraadka dalka iyo doorashooyinka ee la doonayo in dastuurka lagu caddeeyo. Laakiin heshiisyadii lagu heshiin lahaa dal ma wada samayn karin, maxaa yeele hal maamul goboleed keliya jira oo ahaa Puntland, maamul goboleedo kale ma dhisneyn. Marka waxyaala laga heshiinayo ama khayraad ha noqdo ama election ha noqdo ama qaybsiga awoodaha ha noqdaan ama in la helaa garsoor federaal lagu heshiina, dadka ku heshiin lahaa waxa waaye badanaa federation marka la sameeyo xubnaha membarska ah federationka inay fadhiyaan waaye, maxaa yeele contract waa kontraagina qofkii kontraagi galaya inuu miiska fadhiyo. Marka berigii waxaan lahanay yaan waxba qeexin, afar awood keliyaan bixinna oo ah afartana federaalka iskale oo layidhi ma laga wada hadli karo. Inta kale dastuurka ha ka aamusaa layidhi hal lasugo intii miiska kasoo fadhiisanaya maamul goboleedada kale. Afarta keliya dastuurkana ku qoran waxaa waaye arrimaha dibadda, difaaca oo qaranka, siyaasadda dhaqaalaha, immigration incidence, afartaasna federaal governmentiga loo dhaafay. Intii kale awoodaha waxaa la yidhi hal la sugo intii miiska lagasoo wada fadhiisanaa. Hadda marka miiska waa la wada fadhiyaa, shaqadina waa bilaabatay. Shirkii Baydhabo ee la xiriiray qaybsiga qiraadka iyo hanaanka siyaasadda ayaa waxa uu gundhig u yahay in bulshada laga aragti geliyo qodobada xasaasiga ah ee dastuurka iyo hanaanka dastuurka intaba. Layla Cadceed Cusmaan, Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.